المنام ما هذا كلفة يا رجل جمعي هراء ورقب بيش وقتن مقدا يرتو ويقرر المساجد هذا يقع عوائي برادر ما يقدر روح أسمع يام كثمن للمرأة سيدي دقعك أخير سمع يقول يا بيو مصري بيت القاهيري وحادت بدل الملايين ما يقوى عبد كل وقاره إنه كتصيه بالرفعة المرأة المخطوبة قبرنا من الهرسان يبقى قبر سمعيسا ساسي تنظرين يقول إبلا ينزل هو يريد لو الله قرأ بنا بل هو يريد ما شاء الله بروحنا يموت وعيد إذا دلما سألني كسر يسب ويسكي ما كسر يسب كوي أقران كده لمن أحد أعيان كوي يسود أهيان كسر يسو قد بس دار موت قمرين يموت سادرتي أن أحقق بديان مهرك يقول قبر دقيمه يقول قاضي والله قد قد نوت قد قد ملاحظ ملاحظ قبر ما بكره قاضي لو حيا ما بحصوا يا قد قد هم صوموا سيدنا تصرف كذا مفاخرة وحلا سقوف أنا يا قبر دمير كذا وحلا سقوف أنا أتين أثاث بيتها قريعة قبر دايك شو أراد تظهر ولا مفانا قبر دمير بيجي ده كذا تصو دوبا ثالا يا بيت بارو بامي وديت وديت انت تكلمت اكو اسئله تقول لي ما تسكت حين
سميه وحا كطلب ليس عدم البركة بركة إلا وال نبي نروش عليه الصلاة والسلام سقط المعلم يروح في هذا الكتب تمامي أن كل شيء يروح له النبي إن أعظم النكاح بركة أيسره مهورة بالدولة وحر نبي من دور كبو بركة بضعي ودور كبو خرشية إن أعظم النكاح بركة بروفيس نكاح أبو بركة بضعي إن أبو بركة وين أيسره مهورة وأقول وغير وأقول فضل وأقول فضل حاجة مهربة دين عكلة وأقول فضل أن ساس مدق لي عليه الصلاة والسلام أن بركة ساجد للسحاب اللي بيقول بدي عليه الصلاة والسلام ما كان سبب أنا أصل الصفرة عذر بقى أرمي عذر يعني اللي كان أبو ما كان سبب واحد وحال وين بوصل يقول لي بقول ما كان سبب يقول لي ما استقطها ما حد هروح يسمي بقول marka soo guuray wasl nawaat timirta laf timireedka illa habada laf timirta timirta illa oo dahabka ayay ku meheriyay buu marka soo guuray baraka allah lak ilaahay ku barakeeyay buu awl warab shaati warba duceysa buu la fadhiyada hadda batay buu iska duceyso walimada istamee buu marka dadku duceyso marka sa baraka allah ilaahay ku barakeeyay buu laa هذا هو كل يحصل هي الروح كل يحصل ما قصد إلهي أبو بار في يقول له إلهي أبو بار ودع نبو عليه الصلاة والسلام أو يدعي دعاء النبي قال له ما هي موت وفي مرك كل دسيانا أما بويس لهم كي يقول له ما هي دعاء ولا ما هي قال بقول ما هي سما ولا بقول دعاء له بويس سادتي حط مرك أو شيء نوعها أنت مرك يقول الله هلا طف البركة يا رجال ما كان قال له طب حال عليه قال ابوه قال يا ضدك الشباب بقى الدائرة او كجيس تقولك وين ما كان هذا الضبط راك عنده يا داوتا يا فقراء ايش تاني يا داوتا يسلم او كان يا هذا الضبط دبو جوز دبو جوز تصرم حاجة ليسا انو تنعك يشكرنو تنعك وقف ما طابع فرعي وفقول دمرو باليوم وحي مالي اوكي الى واش هذا ما بشري لي حمانت بابا ما يسا فحش هذا ما يسا ولكن برشدة ولكن سلا وقت لا تخبر سرع تري حضا على الحياة سمحيا إن هذا الجاهل هي برشدة في مالي ورد من يرد داري يرد من يرد داري مالي الوايان تركز من مرد عيبت الوايان أزوابس بعض الألم دور آدم أو إلى ليه كرامة ضد يشرف تودا قف بشر قال واحد جرتا ضعف البشرية بلا أنا كم بلاص بقول ليه تبع عبد بلا أنا كم واحد كذا يصير إنه قف بلا عقل ولا أو بشري مرة وحياة مرة يقول عنه ربما يكون قريب وبالتالي من طلبات ده كان مهرك قال يين يا مهرك عدا قال يين يس وحوي وعد قرب جوج سمو جدار لا يرتب شيء يا مكت وأنا ما دور كمان جوجي بمكت ciddani wax qaaliyeenaysa ee muxuu ahaa baabuurta magaalada ee ciddulka joogtaba ma aha nina dhulka ma joogo cidda ay duulimaadka ku yiri ee ay muxuu ahaa ee nakhribayaan ee ay baabinayaan waxa weey waa dadka muxuu ahaa dhulka ku dhul weey waa dadka dhulka ku dhul laana anagu yuro ka bashaqada suuqana yuro ma tahay dahabna mayal laba dibada ku maqan baa loo dheeray sidii wax loo dhayaa muxuu ahaa uu soo bakay sheebey labaro أفر كنا يورا لو بقولوا جنابه ذهب إن ما دي الدجنة ما جرى ده مرتي لو كان محوها برتقال دي مش تجنا وحوى إنسان بو أبي يا موت إنسان بو أبي فني بقول قرب جوج بقول كده خربي يا موت قرب جوج ما بلدي موت قرب على ده قرب قرب وانا عنده كيسي جوج موت وانا مسافر نركب مسافر كي كوي الدجنة ما تفيا وهاي هذي قطعي بطل إلهك تلبيه وعيد لك تاريخ وقت تحسن وقوعا قليل تتصاصق وقوعا كل فيزي
marka waxaan u baahanahay dadkaasna waa dad waa dad inaga tirsan inay iyaga naftooda nafaha si ay duco u helaan iyagana la dhaho wadalaha ka baqan idhaa mugta dad barbajoog mugta dhiga qaribile fasahaad dad dhuga qar ku qaribteene war naga daayar idhaa mugta inta naga daayar idhaa wataasaa loo baahan yahay gabdhahana waxaan leenahay ma helaysaan nin qurbo jooga uune dadka dhulkan aamina mugta gabadha oo dhan ma helaysa nin dhoofay oo miya ma helaysa oo qurbo jooga wataasaa wada rabaa mugta nin qurbo jooga oo dhan kiisa la garanayo wataaqan dad kulu gaayar mugta kuwa dhaqanciin loo kenaal karo far badan baa jira mugta oo maray gabdha kursiyan waxa ka dhacaa la garanayo dad mugaan dhaqan ka wafaa mugta qatil loo waa dad la wada nool yahay laakiin dadkaasi akhlaaq far badan baa jira waxyaa badan baa jira marka waxaan leenahay meherka balada waxaa dhacday xadiis loo fiirso waxaa dhacday xadiis tirmada la warinayo iyo ibnu maaja gabadh ayaa waxay ku guursatay oo ay meher ka dhigtay laba kabood beer beer kaba markaasa nabigu weydiiyey wuxuu ku yidhi araditu min nafsi wa maliki bin cali nabigu wuxuu ku yidhi laba kabood qaala miya ka dhigtay buu mugta qaala nacam haafayta qaaliban ka haymati labada kabood qaaliban ka haymati markaasuu faajaasahu markaasuu nabigu u socodsiiy maqalay moodhanin baa waqar waa laba kabood beer ba beer kaba ba beer kaba qaala ka tahay buu oo sii socdaa
midda kale waa inuu meher ku noqdo wax la helayo day wax la iska bixin karo laakiin qofku odhanaya intaasaan ku meheriyey waa qof aan rabin inuu meherka iska bixiyo meel ay ku bixiyeen way maad aragteen afar shan kun oo yuura toban kun oo doorbeed aan ku meheriyeen sideed kun iyo laba boqol iyo konton baan ku meheriyey masaajidka meel dhowey mugti meel ay ku bixiyeen laba garanay mugti waa taarikhda ayaga lagu hadlay dadaa mugti way inta hadlay inaad hadlay intaasaan ku meheriyey waa nooc faana waa nooc ristus ah maha guridhisid maha mort guridhisid maha haddaad siisa intaasoo kun oo doolar ood xaaskaaga sosaatara isku qurxin oo ilaahay kuu dhibi diintu ma kuwa ku shay toban kun oo doolar dacwa soo dara adi aad soo siiso labadiina inaga dhexaysa soo maa waa sharaf iyo qurux iyo geesinimo wey mort laakiin bulshada dhexdeeda inaad tabaa mukaa intaasaan ku meheriyey ood kuwa uga booda muxuu aha jarka dadankood ayaa iyaguna muxuu aha u baahan inay kan kala soo maraan dadkan ay kaanaad ka qaado taas guur ma dhamaray mort waxaan u sheeg u sheegayna si barakada loo helo nebiga calayhi salaatu wasalaam nagu dacay waa inuu noqdo wuxuu wax fudud maalinta hore waa qaabuna ka ahriyay macluum ma hayn sida maalinta hore u sheegay hal xadidaan xadidiya ma hayn waqti waxaan kusala soo gartay jabuuti oo lixda kun oo faranta oo gabadha ay sida kun oo faranta gabadha caalamada ah keenima maalinta dhalo kusala soo gartay shanta boqol oo dhiga gabadha xadidaan laba boqol oo dhiga gabadha kala dagata macluum taasoo baahida waa xadidaan oo xadidaan waxaa dhaa waxaa laga fadhiisto ee mu'aan laga soo saaro ee qolada ka soo saara ayuu la ma soo saaro xadidaan ma yoo kama ma waxa soo qoto tii zeer hadii la wada tala wada tala ya soo qoto sidii ku wado sidii mu'aan tii oo ku wado la ka wada ay la ka wada la sidii wa fi aqab ku wada ku wada ala iska wa la wada ku wada ku wada ku wada ta wa ku wada ku wada inuu noqdo wixii wax ka heli karo dowladda Soomaaliya dowladda ku wada kushii la wada ku jirto soo soo gaar sa soo waa ee ma ma faa la sheego tuu waa ma ma jirto qor ruu ciyaaro dadka dacsiga ma hooyo qora hadii cabsiga dib loo qoray ma soo bixay koo fiidiga fiidiga ya soo roo tirsay oo gabay ka dhacay qolay ma leeyahay dadan ma mar ma qayni iyo iyo mar xad ku dhaafay oo mushkilad moqti mar waxaan u baahanahay ummada badan baa haddii jabuuti la xadiday caalamka meel badan baa xadida waxa la sicir sicir suuqa sicir lama xadido mort nabiga waxa ku dhig nabiga wiiba sallallahu alayhi wasallam calayhi marka sabay ku dhadan sicir lama xadid marka suuqa sicir ta ilaahay baa xadiday anu ma xadiday buu mort sicir ta suuqa yaa noo qof ku xaq bii bii sidoo loo kala macaashayo ta ilaahay baa gacanta sabaayay ilaahay baa khaafid raafi noo marra baa qalo xoolo badan baa haysta marba khasaareysa taasi ma jirto buu mort laakiin waxa loo yeeyay cudur qoreen marka sixda suuqa ciyaara baa leh waqti ee talaac loo soo galo ee ganacsigu ay ku ciyaaraan ciyaarta ay maruu ba qiimo ay gaarsiiyaan waa la xadidi karaa baa leh iyadoo maslaxada ummada la ilaalinayo waqti ka dhawac noqday guurkana waa nooc oo nooc ciyaar ah dadka mas'uul awal gabdhaha dhalay ee mas'uuliyiinta gabdhaha dhalay waa inay u sii sheegaan gabdhaha intaanan la tegin goobta meherka oo yidhaahdeen aada maxaad ku geeshaysay si ay marka ula talayaan wax uga ridaan saas uga ridaan war waxaan u baahanahay ummad fiican baan u baahanahay ummad waxaan u baahanahay daynta iska bixisa meherka iska bixisa haddaad noqotaan sidii kuwii hore meel aad bixinay imika waxaa jirta in kasta oo dhimanay wax la dhahdaa maalinta oo dhimanay unbaa la dhugu dhahdaa ma laga saamixi karaa haa waa laga saamixi karaa waa dayn ninka tugaanka daynta kuule hadii aad dhimato oo balle ogaado muxuu ahaa waan kaa saamixay ninka dhinta waa laga saamixi karaa laakiin ma meherka o dhan baa saamixooda qolayadee